hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn total maba harinba inayna dilaan inayn dilaan waxbaba ka dhacaynba ayagaana dooray annagu ma aanan doorin deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsan oo qof dirinaydaaba joogin guriga gub ceelka gub astaanada khid shaqa dad waaweyn maaha in waxaas loo okortana diinta islaamka dadnimada dadbeed ay ka yihiin in la dhinta waa waajib muqadas ah kaasaa noo ballanay diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayn iskaga dhacaa inaysan jirin hada wabilahi tawfiiq gudoomiyaha deegaanka cadakibir daahir ugaas ayaa waxa uu sheegay in dadka reer cadakibir aysan sugi doonin weerar dambe uga yimaada dhanka al-shabaab balse iyagu ay ku wariri doonaan meelaha ay ku sugan yihiin dadkan aad u jeedaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaana runtii aysan ka suurtageli karin ayay ku sameeyeen oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen isgaarsiintii oo iyada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta meel kastoo tagaan aan uga daba tagno weji isqarqaris waa dhammaaday dadkan waa dadkan naf iyo maalba dhaafideen waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa insha allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal jannaanna idinka raadsanaynaa